أكتوبر برسنايد أو دجال السعودين إن سومالان أي دونيان إن دجال عادي خدعه أنا واحد نديارون هاي إن أنا هين قال له ما رح تدين ما كاس كله واقين وردي كوميشن كاي ما أنت كله واقين حاران توصي كريان نما كاسو دلك ما أنت مير حب ومريا كوميشن كقارن كواحد أي كله واقين هو حاران بحي كي ما دنا يجا مسوكا يوم مدري هي سومالان لكن سمعت أن نجوا حن كده دالين أنا سمعن دون إن شاء الله بسم الله كريم إن أنا قرن كسومال لام بتبعدين أو كبت بعدين موسى ما دام وياه مد لدقاء نرش بنا وحوي وحن كور سجينا أول كور الأورينا إن حسبي هذا معارض كه أرين كاسي وأنو ديدنا هاي وحنو كحقنا كنا دعميس قبل كان يا قبل الله كوردن با طورشة تم دحوينا كوريسا كدي عميس قبل كصول با كبا حيق عنتي سمد حوينا مو سبيحي شنطة كالنا ما تكبا حضي ساعدة كوبان كورا يهد مركي كمشك دورشون كقران كي سومال لان يكود واقين قوان كدورشون كي سومال لان ومدوين كودن بيبا لغا سوغيي تاسوا شاگانين دورشة ورد سومال لان كسو هرين دون تو دورشة مدح تويد سومال لان قبل شدا كود دقن مغالاد عرقاب يحرون تو قبل كسناك ايا عرق جدو يكود يبتسي واركان قوان كاي سوصارين كمشك دورشون كقران كي سومال لان مشك دورشون كا وارين العبد عليها قد جوي ميل كدعه وان لغا فيلين تدوينو نحو دغتاغاي ان اي سو هريسو دورشدا مدخويله ارينكاسي وانو ديدنahay وحانو كخيغنا كانا دحميسو غوبلكان يو غوبلدا كلو دنبا دورشا ت مدخوينا كوريسا كدحميسو غوبلكا سول با كبخاي غانتيس مدخوينا موسى بيخي شنت كلنا ما تي كبخد waxa weeye waxaanu ka taaganahay arrinka waanu ka jawaabeynaa mana ogolin doorashada ururada kana dhicmeysa gobolka Sanaag anagoo ah dhalinyaradii reer Ciirgaabo oo halkan doonayna fikirkayada inaan ka dhibano siyaasadda ku wajahan commissionku inay ku dhawaaqeen ee systemkii doorashada loo qaban lahaa taasoo la sheegay inay ku dhawaaqeen inay soo horeeyaan ururadu macnaheedu waxa ay u dhigan tahay inaan ahayn dad qaranka Soomaaliland oo adeegaya yihiin kaliya taliska Muuse Biixi dad oo adeegaya mana aha anfac waxaan faacayo madar heer Soomaaliland laakiin samaynta anagu waxaan ku dadaalaynaa inaan shaqada telefishanka caalamiga ah CBT inaan qaranka Soomaaliland badbaadino oo ka badbaadino Muuse maadaama uu yahay mid lidku ah nolosha binaadanka ee heer Soomaaliland sababtoo ah waxa uu gacanta ku hayaa xukuumadda waxaana uu isticmaalayaa awoodihi dheeraad ka haya ummada iyadoo madanka ay ka taaganta dhibaato badan iyadoo gobolada qaar uu dagaal ka riday maanta waxa doonayaa inta kale uu israaciyo anagu barka waxaan doonaynaa badbaadada qaranka Soomaaliland aanu ka qayb qaadano aanu ka hortagnaa Muuse assalaamu calaykum dalku maanta meel xun buu marayaa commissionka qaranka waxaan ay ku dhawaaqeen waa xaraan wixii ka yimaadana iyaga masuulka ah wixii ka dhaca masuuliyadeeda iyaga qaadaya yaa deni waliba mara sidoo jecel yahay mumba loo dhawaaqaa hadeer waxaan maleynayaa muusumba ugu dhawaaqdeen de sidoo doonayay dalkuna ee maanta meel xun buu marayaa waa ogtiine ee wixii ka dhaca taariikhda xumina maani bay bilaabantaa ta wanaagsanna maani bay bilaabantaa een axan iyo agaska ay kariyeen madaxooda way maali doonaan een shacabka reer Soomaaliland waxan leeyahay dalkiisa asan loo galay nimankii loo dhiibay mindid laba af leh ayay isugu dhiibeen halkay dhaxdhaxaad noqon lahaayeen waxaad moodaa inay xaq dhan u xaqliyeen marka ra'yigaygu waxa weeye een oo biya kama dhacaana in dalkii uu u baahan yahay cid dhaxdhaxaada oo go'aanka ay gaareen nimankaas soo saareen ee dhibaatada ku ah ee dhabarjabka ku ah ee dhaxalka xun ku ah cid ka dhaahayso oo dhidibada u taagto oo dheeli tirta ayaa loo baahan yahay badda musabbiixi go'aankay soo saartay iyo komishanka doorashooyinkuba annagoo haddii ururada doorashada ururada soo horeyso ma yeelino waxaanu ahay xisbiga wadani doorashada tahay xisbi ee mucaarad weynay tartanka
ciidii soo horeeyso anagu taasan doonayna oo raday waxna anagu lama socono hadii oo rada soo horeeyso de wixii ka dhaca dalka muusay u taala waa ku saxsantahay soo dhaweynta soo saarista go'aanka ah doorashada ururada waana soo dhaweyna ninkii awood loo hal doorasho qura wuxuu qoraya doorashooyinkoo dhan in ayagu cayimaan markaas ay u gudbiyaan madaxweynaha waan ku bogaadinayaa doorashooyinka ururada inay bilaabaan kuna horeysiiyaan anigoo shakhsiyan cabirkayga iyo maskaxdayda iyo qarankan ninkii nabaddu dhibayso ayaa uun naqu u muuqan run ahaantii dalkan madaxweynuhu leeyahay baarlamaan buu leeyahay maxkamad buu hibshankan waxaanu ku dhawaaqay wax caqligala maaha wax somaliland yeelaysana maaha saddex xisbi in la qabto doorashada ku dhawaaqan baa laga sugayey laakiin maanta lagama sugayna inay yidhahaan saddex xisbi waa doorashada loo qabanayo ururada oo dhan baa wada gelaya saddex xisbi sharcigu lahaa inay ku dhawaaqaan bay ahayd haddeerna waxa weeye de somaliland awalba iyadoo burbursanayd oo dagaala socdeen in somaliland ay doonayaan in dagaal caadi ka dhaco annaga waxaanu diyaar u nahay inaanu heegan gallo mar hadday nimankaas ku dhawaaqeen ururadii siinaya caqliyan xisaab markaan eego iyo waxaanu ku dhawaaqay madaxweynuhu iyo commissionkuba inaanay cadaalad ahayn dee dalku inuu burburaan bay doonayaane awataan hawshu waaw wasbiirkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa